اسمها دقنك بنتلان اي مالمهن كوشيرسانا عاصمة دقرو اي بنتلان اي حالي قوان كسو ساري حالة دعاكران اي مامول كاسي اي خلاف كاريبها دوروشوين كي كتاقن هالكاسي قوان كا اسمها او كا كوبنا كو يطبان قدب اي اللاغو شاقي ان دولادا لوغا باحن يهي ان دورشاد اي كو قبطو وقتي كيدي او كو بيغن سيدي دي جنوري اي سند كسو آدان لبادو كون افري لباتنكا islamarkana xillibanada baarlamaanka ku yimaadaan sidii hore odayaasha dhaqanka oo ay soo xuli jireen 66 xilliban ee golaha wakiilada maamulkaasi ismada dhaqanka Puntland oo go'aankooda si weyn loo sugayay ayaa soo jeediyay nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo codka in looga baahan yahay dawladda iman doonta in ay sii wado hannaankaasi go'aanka ismada dhaqanka ayaa dabar jab xoogan ku ah دانا حمد حوين سعيد عبد الله الدني او كود دوني ان او قبطو دورا شاقو في عودا تاسي او اي معارض كو اركين ميد مدوكررسي او كو سمانيو مدحوين حمام الكاسي ان دورا شادو اي كو قبصون تحل لقادي لقبان جري اي اها سديد دا بيشة جنايو لباكون اي افري لباتن لابو ان حبناها بارلمان كو عصب لغو سوحولو هنانكي اي وضياشا داقن كو سوحولي جرين شروينها اسمادة بنتلان اي سوماليا garowe kooda bisha 12aad 2023 tixraac lambar ever hal xariijin 2023 bismillaahir rahmaanir rahiim ku madaxweynaha dawladda Puntland ee Soomaaliya ku gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Puntland ku gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland ku axsaabta siyaasadda Puntland ku dalada mucaaradka Puntland ogaysiin wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ogaysiin gudiga doorashooyinka Puntland ee PEC ogaysiin wakiilada beesha caalamka waxaa shir uga furmay ismada Puntland magaalada Garoowe taariikhdu markii ay ahayd 12kii bisha 10aad 2023 wuxuuna soo gabagabobay maanta oo ay taariikhdu tahay 10da bisha 12aad 2023 waxaa shirkaas looga arrinsanayay sidii xal waara looga gaari lahaa ismaandhaafka siyaasadeed ee doorashooyinka una dhaxeeya siyaasiyiinta Puntland. Ismadu waxay la kulmeen madaxweynaha dawladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo gudiga doorashooyinka Puntland ee PEC. Waxa kale oo lala kulmay midowga mucaaradka Puntland, ururada mucaaradka ee saddexda ah ee ku midoobay dalada SIM iyo ururka muxaafidka ah ee KA. markii ay ismadu arkeen kala fogaanshaha aragtiyaha dhinacyada ayna arkeen inay adag tahay isu soo jiidida dhinacyada waxay ismadu isla garteen inay la kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland sida guddi ka socda baarlamaanka dawladda Puntland dalada bulshada rayidka ee Punsa qayb ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada culimada u diinka aqoonyahanka dhalinyarada ganacsatada ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB haweenka iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah si loo weydiiyo waxay hayaan xog xalna u arkaan. Ugu horreyn ismadu waxay bogaadinayaan ugana mahadnaqayaan dawladda dadaaladeedii iyo waxqabadkeedii gaar ahaan horumarkii ay ka gaadhay doorashooyinkii dawladaha hoose ee lagu soo doortay xildhibaanada golayaasha deegaanka 33 degmo oo Puntland ah taasoo u gogol xaadhay in Puntland ay haweysato 25 sano kadib qabashada doorasho qof iyo cod ah. Intaa kadib ismada oo ka ambaqaadaya marxaladda xasaasiga ah ee haatan Puntland marayso markay dhageysteen tixgeliyeen aragtiyaha qaybaha kala duwan ee kor ku xusan iyo kuwa aan la xusinba markay arkeen kala fogaanta aragti ee mucaaradka iyo muxaafadka Puntland markay arkeen waqtiga ka dhiman muddo-xileedka hay'adaha dawladda ee gabagabada ah markay arkeen dagaalkii ka dhacay Garoowe ee aan ilaa iyo haatan xal laga gaarin markay arkeen xiisadda culadeed ee ka oloosan deegaanada Puntland waxay gudoomiyeen sidan soo socota in amniga xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka reer Puntland uu ka horeeyo kana mudan yahay aragtiyaha siyaasadeed isdiidan ee ay kala qabaan darafyada iska soo horjeeda si loo qabto doorasho ku dhacda si nabadgelyo ah kuna dhacda waqtiga ka harsan muddo-xileedka maamul ee inoo dhisan waqti ahaan farsamo ahaan iyo diyaarsanaan ahaanba ismadu waxay gudoomiyeen koow in doorashadu ay ku qabsoonto xilligeedii la qaban jiray ee ahaa 8da bisha Janaayo 2024 labo
إن حبناها بارلمان كعصب لغوصة وحولها النانكي أي وضياشة دغن كوكوصة وحولي جرين ما دام حلية كهرسن مدحلية كالدولة دان أن لغا جاري كرين حولها بضن أي دورة شكرة وباهنته سدح إن حبناها بارلمان كعصب أي دورتان بدح وينها إيا بدح وينها كوحيجينك تاريخ ومركة أي تهي سدية دبشة جنايو لباكن يلباتن يأفر أفر إن دولة دا إن دولة دا لدوران دونا أي قبطو دورة شوينك قرياش الديغان كدقموينك بمنا أي سنك قبسومين دورة شدي قفي عدك دولة دا هوسة لقونا قبطو مدلح بلود قده هو دا وكو إك سدية دا جون لباكن يأفر يلباتن شان إن دولة دا عصوب أي لما يسترتوها نانك دورة شوينك قفي عد إياه براعي دي iyo hawshii ay doorasho u baahnayd muddo ku siman 24 bilood gudahood doorashadooda kadib 6 murashaxiinta qabashada xilalka xubinimada golaha wakiilada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka waa inay ku dhaartaan lagana saxiixa meel marinta iyo dhameystirka barnaamijka doorashada qof iyo cod muddo 24 bilood gudahood ah taasoo hadii ay ku guul dareystaan aysan xaq u yeelan doonin ka qaybgalka doorashada xigta iyo inay soo sharaxaan xil siyaasadeed 7 maadaama mudaxilaadka hay'adaha dawladdani uu gabagabey yahay waxay ismadu gudoomiyeen in dawladdu ay soo saarto lifaaqii doorashada sida ugu dhaqso badan magacowdana gudiga ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka 8 waxa kale oo ismadu gudoomiyeen in dhamaan ciidamada qalabka sida ee Puntland aysan ku milmin siyaasadda kana qayb qaadan khilaafka iyo khilaafaadka iyo ismaandhaafka darafyada ishaya maadaama loo idmaday sugida amaanka Puntland qalabka ay hayaan uu yahay hanti qaran oo ay tahay in loogu adeego amniga Puntland iyo dadkeeda oo dhan dhinaca kale madaxda maamulka Puntland ayaa ka hadlay arrinkan iyagoo gaashaanka u daruuray warqadii ka soo baxday ismada dhaqanka Puntland kuna tilmaamay in ay yihiin shakhsiyaad si gaar ah afkaartooda u dhiibtay isla markaana aysan matalin dhammaan ismada dhaqanka maamulkaasi maamulka Puntland ay ka go'an tahay hirgelinta hannaanka doorashooyinka qof iyo codka laguna dhaqmi doono go'aankii ka soo baxay gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulkaasi isku soo wada duubo tallaabada dani ayaa marar badan hoggaamisay in dagaal uu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxana mar kale laga cabsi qabaa dagaal ballaaran iyadoo mucaaradka ay ku jiraan hub urursi iyo sidoo kale in deegaanada maamulkaasi ay xoog ku qabsadaan lama ogase sida ay wax isku bedeli doonaan marka la gaaro 8 January oo ku beegan xilligii loo ballamay doorashada madaxweynaha maamulka Puntland inkastoo gudiga doorashooyinka maamulka Puntland أي أرنكاسي وقتي أهان كدركان عبد القادر محمد CBA مقدشو كانوا بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديك مال كستا كوب يحبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كونه هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد